magaalada dhuusamare ee beryihii ugu dambeeyey waxaa halkaasi gaarayay mas-uuliyiin kala duwan oo iyagu kuraasta dhismaha maamulka galmudug u tartamaya. waxaa heer gabagaba maraya dhismaha maamulka galmudug. maanta waxaa lasoo gabagabeeyey diiwaangelinta mudanayaasha iyagu guddoonka u tartamaya maalinta berita. halkaas waxaa lagu wadaa in ay khudbadaha ka dhageystaan xildhibaanadu dadka la diiwaan geliyey. waxaa xigi doona doorashada guddoonka iyo ku-xigeenadiisa, intaa kadibna waxa ay miiska saaran doorashada madaxweynaha galmudug iyo ku-xigeenadiisa. balse aan wax badan uga ogaano magaalada dhuusamareeb haatan waxa ka soconaya iyo sida xaalku uu yahay, waxaa qadka telefoonka magaaladaas si toosa haatan ugu jira Saadiq Cabdulaahi Dhagaqool oo asigu ka mid a musharaxiinta kuraasta sarsare ee galmudug u tartamaysa. Saadiq, haddii aad maqasho, soo dhawow. waa mahadsan tahay. Saadiq, magaalada dhuusamareeb maxaa ka cusub oo aad nooga sheegi kartaa markii sawir guud aad ka bixiso habka doorashada iyo ay u soconayaan qabanqaabada intaba markaad nooga sheekayso? intaan su-aashaad nagu gelin, waxaan rabaa inaan marka hore aan diro baaq nabadeed ee walaalaha ku dagaalamay bageela shalay toore. waxaan leeyahay waan ugu baaqayaa odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta maamulka waa in arrintaas si degdega loo joojiyo. horena waa ugu baaqay shalay toore dowladda federaalkan waxaa ka codsanaa in arrintaas si degdega waana inay u dhex gasho dadka ku dagaalamaya walaalaha. dagaal wiilba ku dhinta wiil kuma dhasho. taas baan marka hore ugu baaqaya in walaalaha ku dagaalamaya baaq nabadeed. intii dhibatayna waxaan leeyahay ilaahay hau naxariisto. inta dhaawacan ay ilaahay si degdega waxaan u rajeynayaa inay si degdega usoo kabsadaan. su-aashaad haddaan usoo laabto, magaalada dhuusamareeb waxaa loo diyaar garoobayaa doorashadii guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada baarlamaanka oo dhici rabta maalinta jimcaha. magaaladuna xaaladeeda aad ayay u fiican tahay. siyaasiyiin badan iyo musharaxiin badan ayaa lasoo buuxiyey. jawiguna aad ayuu u degan yahay. heerkii waxaa la maray xildhibaanada iyo horey siyaasadeed ee guddoonka baarlamaanka. waayahay adigu waxaad ka mid tahay musharaxiinta ugu tartamaysa kuraasta madaxweyne ku-xigeenka galmudug, bal ka waran qorshahaaga iyo dhageysiga dadka iyo markii xaaladda aad wax badan la socoteen rajada tiimka shaqada aad wada wadaan. yimaada galmudug kuwii ugu horreeyay mid ka mid ah oo weliba waxaan ahay musharax keliya oo dhammaan inta badan oo deegaanada soo booqday oo soo dhegeystay baahiyaha ka jira deegaanadaas. waxaan qaarkood ka qabtay soona wareystay una kuurgalay waxaa ka jira deegaankaas. haddana waxaa ku jira gabagabadii oo la rajeynayo in ay guddoonku soo saaraan marka ay dhammaato doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa in lasoo saaro doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. aada ayayna rajadu fiicanta shacabka galmudug aada ayay noosoo dhaweeyeen. ayayna kuyaqsan yihiin waxaan soo bandhignay siyaasada. Saadiq, waxaad ogtahay in musharaxiin badan ay kursiga aad haatan u tartamayso kugula tartamayaan madaxweyne ku-xigeenka. maxaad uga duwan tahay isleedahay siyaasiyiinta loolanka kugula jirta adigu? musharaxiinta kale kugula tartamaya kursiga waxaan u malaynayaa inaan uga duwanahay ama ay tahayba jira musharax mutanaada shacabka ama uu matalayo oo soo weydiista kalsooni. ma jiro musharax soo dhegeysta baahiyaha ka jira. ma jiro musharax uu kuurgala dhibaatada iyo waxa ka jira iyo cabashada ka jira deegaankaas. intaas oo dhan ayaa uga duwanahay anigoo soo dhegeystay u kuurgalay dhammaan shacabka degan galgaduud. waxaan tegay sidaan horeba kugu sheegay 18 degmo iyo tuulo isugu jirta. inta waxaa soo dhegeystay baahiyahooda. waxa aan ka qaban karnana waan ka qabanay. waxa kalena marka aan
doorshada yahay lagu guulaystay ayaan wax ka qabanaa. Hal musharax oo deegaanadaas tagay waa yaryihiin inta tagtay ama 18-kaas aan soo sheegay. Dad qaarkood waxaa jira dooro iska dejistay ama Facebook iska soo sharaxay sugayaa maanta inay isku soo sharaxaan xilka ugu sarreysa galmudug. Anigu dadkaas waxaan ugu baaqayaa sharaxaad uma aha Facebook iyo waxaan leeyahay ha yimaadaan deegaanka ay mataliyaan hana la hadlaan shacabka hana u sheegaan musharax nimadooda. Wayahay ugu dambeyn sebaad u aragtaan haddii aad tihiin siyaasiyiinta iyago kuraasta u tartamaya galmudug qaabka haatan ay wax u soconayaan iyo jadwalka loo diiwaangeliyey dhismaha galmudug iyo qaabka iyagu xildhibaanadii lasoo xulay doorashadii guddoonka socota tiimada madaxweynaha la geli doona guddiga farsamada shaqada ay wadaan iyo gacansiinta wasaaradda arrimaha gudaha iyo odayaasha dhaqanka galmudug iyo guud ahaan qaabka ugu soconaya dhismaha seebaad u aragtaan baarlamaanka aadan soo waxay ay hayaan waa howl muhiim ah waa howl culus shaqadooda hadda si fiican ayay kusoo qabtaa waxaan ka rajeynayaa inay doorashada noqoto doorasho xor iyo xalaala sidaan aragnay ay hadda organise gareynayaan iyo beritooda ay maraso gabagabadii maanta ay ku ekeen musharaxiinta dhinacaa udhexsaan iyo ban ayay ku egtahay musharaxiinta isu soo sharaxaasa inay lacag bixintoodii iyo diiwaangelistoodii inay caawa ku ekeysiyaan berina waxaa la geli doonaa qodobadihii ay soo jeedi doonaan beri dambaha oo samaaha ah waa doorashadii nidaamka ay ku socoto waa soo dhaweynanaa waxaan ka rajeynanaa inay doorashadaas u dhacdo xun iyo xalaala waana ku kalsoonnaa. Si looga fogaado khilaaf iyo kala tag iyo wixii lasoo waday inaysan meesha ka bixin waxaad ugu baaqaysaa siyaasiyiinta musharaxiinta ee iyagu loolanka ugu jira kuraasta sarsare? Waxaan ugu baaqayaa siyaasiyiinta iyo musharaxiinta kale ee loolanka siyaasadda galmudug waxaa laga soo maray waxaa laga soo maray galmudug howl adag oo khilaafka looga dhex saaray galmudug maanta ma qaadi karto khilaaf dambe. Galmudug waa kasoo daashay qabsi siyaasadeed maanta waa maalintii ay galmudug gacmaha isqabsan lahaayeen dadka rabaa in ay galmudug ama siyaasad kale ku saleeyaan. Waxaan leeyahay walaalayaal maanta waa maalintii aad galmudug u himin lahaydeen ood wax u qaban lahaydeen oo wax u tari lahaydeen dhismaha dowladda federaalka waan ku amaanayaa sida ay ugu dhabaadeegtay iyo odayaasha dhaqankaba oo ay uga soo shaqeeyeen intaba waa dhismo muddo dheer loo fidiyey oo la rabay inay galmudug maanta ay yeelato nidaam ay lagu heeda ay ku islaato. Waan ognahay galmudug waa ka dambaysaa maamulada kale waa sida ay rabto dowladda federaalka oo maanta ay u qarqashay inay galmudug ay soo gaarto maamulada kale nabadna ay noqoto. Waan ku ammaanayaa dowladda federaalka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiir sabriin oo arrinkaas ka shaqeeyay muddo uu joogay mar kale ayaa leeyahay aad ayaan u mahadsantii ee galmuduguna waa in kaga mahadcelinayaa dhabaalkiinana ma guli kartaa ayaan leenahay. Marka siyaasiyiinta iyo musharaxiinta waxaan u baaqayaa in nidaamkan la beddelin lagana faa'iidaysto maanta nabadda iyo gogosha iyo weliba doorashooyinka loo qabanayo inay ka faa'iidaystaan. Aad baad u mahadsan tahay Saadiq Cabdullaahi Dhaqool oo ka mid ah siyaasiyiinta musharaxiinta ee galmudug u tartamaya kuraasteeda sarsare ayuu ahaa magaalada Dhuusamareeb ayuu nagala hadlayay barnaamijka raad raacna daawadayaal xasiga ayaa ugu dambeeyey.